shirweynaha qaran ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho iyadoo looga hadlayay arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada dalka. Madasha ayaa waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Cali Maxamed Geedi xildhibaano ka kala socday labada aqal wasiirro wafood ka socota hay'adaha UNSOM iyo UNDP iyo haweenka qaranka maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaa intiisa badan wuxuu ahaa mid ku dhisan su'aalo isweydiin iyo aragti isweydaarsi ayaa waxaa halkaas ka kala aragti dhiibtay haweenka maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Cali Maxamed Geedi isaga oo sheegay in haweenka udub dhexaad u yihiin qarannimada iyo dowladnimada isla markaana madaxda dalka ugu baaqay in waqti kasta laga warqabo haweenka Soomaaliyeed. Madaxweynaha asagoo madaxweynaha hooyo dhashay ma jiro, ra'iisul wasaare dhashay asagoo ra'iisul wasaare ma jiro, wasiir soo qabo xildhibaan soo qabo saraakiil ciidamo shaqaale rayida aqoonyahan dhallinyaro iyo dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed xataa culamada diinka waaweyn salaadiinta Soomaaliyeed ama isimo ama maraaqiib magaca rabtaan u bixiya ama duubab ama isimo waxaa dhashay hooyo. Waxa ay keentay markii la yeeray inaan ka jawaabo horta xataa dhaqanka Islaamiga waxaa ku jirta ajib liman dacaaka. Sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan Marwo Xaliime Yare iyada oo sheegtay in haweenka la'aantooda aysan dalka ka dhici karin doorasho xor ah isla markaana ay lama huraan tahay in haweenka laga warqabo lana daryeelo. Haddii aan nahay guddiga doorashooyinka madaxa banaan 9 qof aan nahay, waxaa idin kugu bishnaa horta hore laba gabdhood oo ayagana runtii daba socday maamul Zahra iyo Sharifa Cabdiyo, gabdhihii daba socday wax la dhisaayo ay shaqaynayeen, inay guddiga idinkugu jiraan oo garab iyo gaashaanna ay haweenka u yihiin. Waxaan si xoog leh ugu hambalyeynaa runtii, waxaan si xoog leh ugu hambalyeynaa gabdhaha xildhibaanada golaha shacabiga ama aqalka sare gabdhaha ku jira oo ayaguna maanta heegan u ah dagaalka gabdhaha. Dhanka kale, Marwo Cudbi Cumar ayaa waxay soo jeedisay war saxaafadeedkii ka soo baxay shirkan qaran ee loo qabtay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. War mufdiyeedka shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo isaga yimid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa shirkoodii ku yeeshay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 2018 waa la wada socona. Shirweynaha waxaa looga hadlay doorka ay haweenka ku aadan arrimaha nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata. Shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan wafd haween ah oo maamul goboleedyada ka socda iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan qurbajoogta wixii nala joogay markaas oo nagala soo qayb galay. Bulshada rayidka ah oo ay ka mid yihiin qolooyinka iyagana nala jooga waxaa ka mid ah UN-ka UNSOM la dhaho iyo UNDP-da. Madaxweyne ayaa waxaa kulanka soo xiray ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobe ee u fadhiya Soomaaliya Peter Digler isaga oo sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka kulankani aadka u quruxda badan isla markaana sheegay in qaramada midoobe ay diyaar u tahay inay la shaqeeyaan haweenka qaranka Soomaaliyeed. Maria, thank you very much for this welcome. Waa mahadsantiin dumarka Soomaaliyeed, waa mahadsantiin. I first want to say a few personal words before I read my speech, and it relates to the long time that I've now spent working on Somalia. Waxaan rabaa intaan hadalkayga bilaabin inaan erayaal idinirahdo oo ku saabsan taariikhda dheer oo Soomaaliya ka shaqeynaya. In 2012 I was part of the technical selection committee that tried to get the 30% women in the parliament. We did not succeed at that time. Long live the women of Somalia. Long live Somalia. Somalia, anna wa tu Somalia. Thank you. Qadri Ali Jumcaale, Star TV, aasimada dalka Somalia, Muqdisho.